ما دوي كادي مدن إمر وي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ولا ليال وسلام انتين ميل كست أجوكتان وولا شين مري مريدي مركة لأي موخال عصب حايد اللي كسو دوادة جنال جنال كين وايخل بفرنية سافئة قعم فرن سبسكرايب لايك شير كومنتي دعاء ديري قل انت اكتين اي جرتا ولا ليق خاليق اهداك عصب تاي جنال كا سبسكرايب نوسي قنبل الكنوت taawada una qad daawa ugu hore oo waxaan soo gali hore aad ka aragtid like gree share gree comment qorux badan ugu soo qor walaalii hore inala joogina aad u mahadsantihiin garab istaagina kulli shay wa idin kaga mahadcelina sabah al qair sabah al nur ya idin leeyahay walaalii khaliga a 4 saac subaxnimeyno tahay ayaantan mashallah school wono wada xiran yahay ilma school ku walo soo wada xiray madam ilma labadan bir iga xanuunsan yihiin dugsi ma u dirin marka 4 saac gabdha abaya waxay soo dhaheen routine-ka maalintii waxa qabatid no la soo share gareey marka waxaan rabaa maanta inaan ila share gareey routine-ka 4 saac إلا إيو تدوب الساع وحان قبطو أربا إنا نيلا شير قرأي مادام إلما دوكسي إسكول إيجا آديني قلبتي عسبتالا أوطا إيجو سو دعي إلما إنو إلا يعاف ما تعمر دير ما تسوب عاف ما تقوى الله إيسيو مارك أفر ساعان سوك عيمانتا مارك مادام أبايال سو دالبدي روتين كمالنتي وحان قبطو إن شاء الله مارك إسكولات كالفوراني روتينك اسكولك سو وحدي هوري ان قبطني ان شاء الله واني لا سو شير غرينا لكن هدا افرسع الى 7 ساعه وحان قبطا روا ان اني لا شير غري هدا مرك وحان روا ان ايدين تسي فديغا مسقولها iyo xolki ilmaha ee jikada sida u hagaajiyo aan u nadiifiyo aan rabaa in aan idin tusiyo oo nila share gareeyo daawasho wacan oo wanaagsan ku soo dhawaada walaaliga khaliga walaaliga khaliga mujeeda fadhiga ilmihi sidee ka dhigay maadaama iskool iyo dugsi la aadeenay sidaan leegu qasay markii aan hagaajiyo rabaa wakana sidee leegu qasay mujeedi وأنت إن لها جاجية الربا كنا خلقه ذنا مع الباسكيل كإنت اللي صور ديجي وكنا خلقه ذنا مجدي سدو قصية ولا يقو قصية مجدي مرك قبلي بعدنا ني وذا تصي الربا وكنا خلق إلمان سدانا لو قصي أو جدي ولا لي خالقة ولا لي خالقة وكنا هذا إنت كتير عبنا fadhigaad saano ku soo dhameena kadib markaan soo dhameeyo aan soo hagaajiyo aan soo tirtiro qololka hadda wada galaa kadib insha Allah markaan soo hagaajino ila arkeysi routine-ka waxaan qabto maalintii 4 saac ilaa 7 saac darawa inaan ila sheer gareeyo daawasho wacan oo wanaagsan walaaliga khaliga awa kana masha Allah gurigiya hadii iska hagaajinay wixii maalintii aan qabto way waxaan hadda idin soo saarayo waa kana xulku sidoo isku dardarsanaaya ilmo isku qaseen waa aragteen ma sha Allah waa kana goyalkan ka bedelay muntaas way kor goyal gudut iyo cadaan iyo ugu dhigo baati ah Adnan waa kana hoostan waya sine brown ugu dhigay waa ujeedin xulkooda mutawaadac ah daahidan waa ka bedelay walaaliga khaliga ah kusoo dhawaada basiid basiidka aan maalintii aan u suubsado waaye guriga waa ujeedin masha Allah guriga basiidka u suubsaday xolkooda waaye hadda waa ujeedin masha Allah tabaarakallah yaani routine-ka maalintii aan suubinaay waaye waxa markasta nila share gareeyo oo 4 saac ilaa 7 saac galabnimo waxaan suubiyo marka hadan insha Allah fadhigay jikadii ee dhiman walaaliga khaliga ah waakana hadda waxaan ku bilaawday qolkii ilmahan ka bilaabay kadib saasa wada wax kasta korkora idinkaga buubsiina ina idin tusi leero waxa maalintii qabto haddana dhanka mashiinka oo dharka dhaqida si aadina go'yaalkii aan ka bixiyay dharkii ii yaali dhana idin tusina mashiinta aan ku dhaqo iyo sidaan u dhaqo
kusoo dhawaada walaalayga khaliga waatana mashiinta isticmaala Samsung way Masha Allah maanta dhar dhaxoon waa iska haya waa ujeedin hada dharkan uu injigay waan dhaxday waa kana go'yaalkii sariirta ka wada bedelay tan ilmaha teeda waa kana dhaxo iska gala maadaama mashiin ah haysatid shaqala ma u baahneed ba Masha Allah mashiintaada dharka dhan ku dhaxeysa hada dharkan waan dhaxay hadaan ka soo wada bixina waa warwara hadana go'yaalkaan aan gashana walaalayga khaliga arotinka maalintii qabto waa kana Masha Allah tabaarakallah inaan guriga iska hagaajiyo dharka iska dhaxdo waa kana hada dharkan kala ku shuba walaalayga khaliga aad u shucaan oo wanaagsan walaalayga khaliga waa kana Masha Allah oomadii waan ku shubay hadan waxaan ku shubaa arfisadii masha Allah tabaarakallah waa kana meesha oomada loogu shubanaayo oo jeedin masha Allah waa kana daily aan ka dhigana daily wash oo jeedin hal saac oo i dhaqa go'yaalkii dhan aan ku shubay oo jeedin intana star aan ka dhahay walaaliga khaliga waa kana masha Allah mashiinteena dibiye isku shubosa kale arag laga ma sheekeyn karo waa routine-ki mar muriidi markasta ee suubisa maalintii 4 saac ilaa 7 saac insha Allah markay iskoolaadka bilaawdaana waan ila soo socodsiina wixii subaxdii hore aroortii 12 saac bar ilmaha sida wax ugu diyaarsado quraacdooda iskoolka waqtiga u diraayo kulli insha Allah waan ila share gareena waatana masha Allah tabaarakallah walaaliga khaliga weyno socotaa mashiintii way sidoo qosa masha Allah wax kama xamalaha wa kana routine-ki marin muriidi gurigeeda ee maalintii ka suubsato walaaliga khaliga ku soo dhawaada channel kiina way qalbi furan niyad saafi ah gacmo furan subscribe like share comment ducada dhiirigelinta agtiina ay jirtaa walaaliga khaliga masha Allah tabaarakallah waatana marin muriidi routine-ki maalintii ay qabaneyso ee gurigeeda ka hagaajisato fadhigeeda mutuwaada ah wa kana maanta caadi waay markii aan qurxis ii decor iyo waxas karabana waa ogtihiin bejkayga hore u gala laakiin hadda routine-ki maalintii qof kasta wuxuu qabto waa inuu soo geliyaa marka gabdhaha walaalahayga ay iga soo dalbadeen waxa maalintii oo daily aan u qabto haddana waa kana maalintii waxaan qabto 4 saac ilaa 7 saac waxaan qabto waa ila arkeysiin masha Allah tabaarakallah dhiga iyo jikada inta soo jiraan musqulaha iyo labada qolne gudaha jiraan insha Allah qolka ilmaha waa idin tusiyay qolki insha Allah marka la nil share gareena waa kana routine-ki mari muriidi maalintii ay suubiso kusoo dhawaada channel-kiina way qalbi furan niyad saafi ah gacmo furan subscribe like share comment ducada dhiirigelinta agtiina jirta walaaliga khaliga intaana maanta idinku ekeeyay routine-ka maalintii mari muriidi waxay suubisa inta kala noo dhimanna insha Allah routine-ka dambaan ku soo xijinaa sida uu wada hagaajinay walaaliga khaliga ku soo dhawaada intaan ka kulmeen video-ga xigana waxa idin leeyahay fi amaanillaah assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh